بسم الله الرحمن الرحيم ما انت الشقاق رمبانو هينا برنامج شده فيسبوك لايف هو اسكود دبت شريان وان دي السلام يا واني قوة اتشارين وقو ما انت وحا مرتئي وقو فنانا دا قرنكا جمهورية دا سومالي لان قالي قوة وبحفهمو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شنو جوا يبقوا سلامي الله يعزك وقت الشقاق ربا هيسا صح واحد شعلة إن دبلاط لبسيه صح سبب طاعة وحط هينين قاعلة الله يعزك هاي يعزك وبح فهمه ومركي وجوه ريسي هنسي الله يفكوا أركو هنسي الله يفسكوا ريسنا هن بيج كي يكوسوا عسومه آد يا آد بان أفرح سنة آد بان ما والدنيات قال يبا تهرتي oo heesahaadu ay saameeyaan inaba caad ahaan ku yeeshaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya tan heesaha wuxuuga gelin heesaha qaaliga ah bal maxaad u sheegaysaa umada Soomaaliya ha iyo friend diskeeg iyo dhamaan umada jamhuuriyadda Soomaaliya iyo umada Soomaaliya waxaan aad horta aad baan salaamayaa taageerayaashaad baan salaamayaa horta waynta nabada jacayl bay la tahay kullaynta ku tirsan waynta nabada jacayl ee samaha jacayl aad baan idin salaamayaa waxaan leeyahay qaranka Soomaaliland umada Soomaaliland noolaad sax waxaan leeyahay oo doonayaa inaan haddu Alla yiraahdo aniguna aan markay ka dhiibto hanta qada ka dhowra nabadana hirkaliya hirkaliya geediga horo wado hiksada maanta waan ka dhigay ha anaga ya ahmed ba hawsha balaaran maanta wadnay ma sha Allah taala di dalkan la kulanay abwaanadii taariikhiga ha abwaanadu haa ahmed salaabide ahmed salaaban bide abdi faraash xigmo xigmo rag badan baa kulanay waxaad ii sheegtay oo kale abwaankii sameeyay maanta shaqo qaran baan u haynay nasiib baan shaqayna maanta yaa wallahi billahi ninkaagana mujahid caadi ah sabab furmaan sabab uu way furmaan ba injil baan leeyahay waligaa targaysa joogay hawsha ma qaban haa kuun ma hawlo baqan sidii soo baxay kuun hawlo war intaanu ma joogo hawlaasi nu qabaleena mujahidiinta baan xusayna abwaaninteen xusayna fanaaniinteen xusayna ma sha Allah tabaarakallah dadka qaranka kala qaybinaya ee qabaailka u gurtaan tumaya meel looga soo wada jeesto tintin hoosin ha horta meel ka qadinayna geed waxaan tii hoosin ma tii yaa tilee kama ma tii meel ay iska habiya aan ku waxaan nageysaa hada awr bayna geed ha awr bayna ku daayo geed ibreej asalbe ugu gaya labta ibreej
jira Saciid Nuur waa ku soo dhameeya hawshi wasaaradii warfaafinta hadda ku jira Saciid waa ku soo dhameeyay madax Ilaahay ba tahay Ilaahay sameeyay ku dhaartay war heel dheh ha wa toola warqadii hadda way luntaan ma leena Allah warqad soo dhaaf may tii lambarka ku qor soo qor Ilaahay inkii sameeyay salaam salaam min madax Ilaahay ba yidiray ha wa tan ma sha Allah qan madax Ilaahay iyo aniga haydo gees gees dalaya ilma badmaax waa muwaadiniin dhaba waa lafta ka gashay midda kale ninkaas ciid badmaax la yiraa waa cuntaha Soomaalida dalka Saudi Arabia masha Allah ab Soomaali waxa sheegto dhanbu mas'uul uga yahay dalka Saudi Arabia ashe wanaagsan bay dalka Saudi Arabia Soomaalidu waa isku mid qabiil ma yaqaano gobolaysi ma yaqaano dadka Soomaaliyeed mid bay wada yihiin magaciisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisana Saudiiga lagu ciisha waa nin madax Ilaahay Allah hadaayo dadka caynkaas Allah ino taa cimrigooda Allah Allah dheeray waan u jecelnahay Saciid ha badmaax ibnnaa taariikh illa lehna sanad ka badan bay Soomaaliya ku leeyeen waa niman aqoonyahana waa niman taariikh aan la koobi karin kula dalka runtii inta maqan iyo inta joogtaba iyo inta hadhiba wuxuu dhintay Allah u naxariisay wuxuu imid maxwar reer nagu qaaliya ilmaha yar yar ma haween bar reesiyo maala lixdankiisa nagu dambeeyay dadka waa aqoonta badan bay ku jireen Saciido waa ku soo dacayna barasho wanaagsan Axmed Kabani maala ila barasho wanaagsan salaamaya Saciid Nuur Ilaahay cisig baan ku leenahay sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolo walaal la iskama dhiga waa loo dhashaa baasha Ilaahay baa bixiya mas'uuliyadda sharafta maalka kartida aqoonta dadnimada yaa Ilaahay baa bixiya Ilaahay baa ummada kala fadilay waa fadila tahay madax Ilaahay baa Taiwan ku salaamayna kaliya la baan ku leenahay waan ku soo dhameeyay walaal halkii Allahumma salli ala sayidina Muhammad soo dhawaada walaal bariyahan barnaamijyan wadaynaa barnaamij baan u bilownay tala wadaag la yiraahdo tala wadaag oo cid walba laga qayb gelinayo awaanintii waanigii la kulmay si hoosaan imika madaxdii uu la kulmaa wixii waddankeena u danaanka la hadlaa hadday warbaahin tahay saxaafadda la soo adeegsado hadday waxyaabo kaloo khatar inugu tahay si markaaba biyaha loogu shubo siyaabo badan wax loo saxa ayaa jira moogta haddaad layfun soo gasho oo aad ceebtii faafiso ma taqaanaa innagiina saameyn bay nagu yeelanaysaa wana dhibaataynaysaa waxna maynaan daweyn soo dhawaada walaalayaal barasho wanaagsan gobonimo barasho wanaagsan buu kuri Saciid badmaaninkan waxaa la yidhaha Axmed gobonimaa la yidhaa waxa weeye guddoomiyihii 26-ka ha juun ee kulmiye weeye maasha allah waaye waa xilli duhur aan malaynayatid hawsh way soconaysaa talawadaag talawadaag way soconaysaa qarankani wuu soconayaa abwaaniintu axmedorka qaranka abwaaniintu yeesha ummada waxa weeye waa hal doorkii adaxdii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaaliland gabayeyahaysan ku xoreyna ha ila hub kale ma jirin waa yahay wuu imalaya wariyadeen way salaamayna wadduhur wanaagsan baan idin leenahay madaxweynina wuu imanaya bishaaro wallahi maanta wallahi ha markay wuu soo dayay madaxweyni jamhuuriyadda Soomaaliland markay wuu imanaya san warka ku haynaa ha soo dhawayna wani soo dhawayn Soomaa ha madaxweyni wuu soo dayay isagana isaga Soomaa iyo waftigiisi iyo waftigiisi oo guulo badan sida iyo haye markuu baxayna lama ogaado ogey waay waay walaalayaal dhammaantiin ba waad mahadsantiin meel aad joogtaan ba kaliya labadnaya ha waa madaxweynena uu soo geliya Allah nabad keeno khayr iyo naruuro ayaa maasha allah tabaarakallah idiin rajeynaa salaam sare liba ha cabdiqani ibraahim walaalkayga qaaliga salaam lamida walaal aad iyo aad baan ku jecelahay walaalkay cabdiqani horta hawl baan ku yeelay shinaa xumaan duubay neebalsiga walaalkay cabdiqani baa ayaan iskiin baraya walaalkay cabdiqani horta imika ku saaray dii warfaafin dheer ku jirin ka soo baxayna ka wadeen ka soo dhaaran walaalika aan la soo aadi bal si wada jeen oo weyn sheegay walaalkay cabdiqani baan iskiin baraya
عبدالغني عبدالغني وحشوغا مريكن كا كاليفورنيا كنولي عبدالغني وحشوغا والاخي يقرب كيغا ما شاء الله الا مركي لا حلي الا مركز دا سيغا قرب كيغا تاغا ما شاء الله هيد يهوبا يا ضد الى هي فرق ها ايه وضع الاشادو ما هم ولا المركز ويدا يا ابها دشيون ما qof hooyada iyo aabaha kaaga la xajla badan oo kaaga gacan wanaagsan oo kaaga ayaa fiican ayaa jirin ma ha waxa uu soo dhawayn inaad barasho wanaagsan walaal abdulqani rashid wanaagsan madax ilaahay baa tahay adduunkan kuugu jecelahay kal iyo laabaan ku leeyahay iyo dhamaan friendskayga ba guud ahaan baa waxaan wada jecelahay والله والله وش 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 تروى اسمه سو جلي وي هس هس يا رو تروى يا انا في رحمن سليمان سلام سلام ولا لا الك عبد الرساق محمد مصطفى هذا العبدي الله يعزك ولا لا الله يعزك ولا العبد غني عبد غني ابراهيم الله يوفق الله يبارك فيه يعطيك العافيه يا طويل العمر الله يرحم والديك ولال جرب كاغا ويا عيال محمد سو دواده برنامج كي ابوانينتا بليز شير كريا داوده ee waan salaamayna madaxweynaha uu soo tagayay ilaahay nabad keeno dhamaantoodba madaxda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhamaan umada Soomaaliland ba ilaahay saxir bararka abaaraha iyo dhibaatooyinka haysta naga dulqaado waan salaamayna waan noo hadhow barnaamijyo badan ha ka caajisina barnaamijyadu way istaba soconayaan ilaahay ma tahay madaxweynaha caawana way idin soo gali doonaa waxyaabahan maanta aan ka soo shaqeynay baan la wadaagi doonaa dhamaantiinba soo dhawaada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa yahay qoraaga walaal waan ku salaamay allaah yiisag walaal ibraahim kalyalaab madax sare waa abdirsaaq dhamaantiinba waa idin jecelahay walaal intan akhriska ka gaaray ma intina kalena dhamaantiinba qalbiga ayaan idin ka akhriyay sidaa iyo nabadgelyo waa yahay sidaa iyo nabadgelyo dhamaantiinba waa idin jecelahay friendskayga faniskayga ummadda Soomaaliland iyo meelad joogtaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu